تاذا كلاني عنيقا قعانا قاط انا صوبح او جلم كيقو وما لعن دفاع قفكي سوسمي اي قفكي كانت مال اسعتي مالك اسعتي وما بركة مهن قفتين انا وقل قين بجوغنين وقوي مات انا حبت قوك سوري دين فاتحه وما اخر نيست قرن ما يسد بي ساعد كين كيكو اندا ايا كفرسل ابو دغاتل اوضيق مركو امادنا انا نقعد دو ابيس اما ميلم سو جوهي وصباحا اضيء اكتشاف هذا المان يعني فكت من هذا لكن قف قرق سيسك جوه مركو رصاص ليلو بلاوتو امي ساميلو معرك تير شواب كدح دقالتن تي مغدشو رصاص ليلو سو بلاوي وان قد دقالتن يعني قدح مان تورينو فكرت انا معيس داي معنا دا او جنن كتك تد كله بحكم اقو دعا نفط اهر اكتيسو قديمة تاسع سمية يعني مركو وأدقال ما يال إيه مدح مرتي جعل كأيقابان هو جام يهودي سجت جس حدا عيدا كا حلقة ديوان جرين تيلكترونيكا هيد إيه مريان عيدا ما دخلب كسيدا حلقة سو يسك حادري حروي كقحطيكا يواندا جنرال يشيعو مركل سكدر أول سقبت سي ما أهان جنرال كي عيدا كهايو ليقينو أرين عيدا ما وأنا ناس وسكولا بحوا يردد بين أورتا الدكرياتي المدحوين أو صوصاري إيو بافنتي أن هايستا كان سيد حيلاواتاناد إيو هربود إيو كوحدان وعلا بحيدق ليه تليها أو أها أور عيل تيرا لورنجيري كاسيو هو قدن بين لكالة ديري كديب حاد قدوبية إيكا جيستين شابي لدوه ساقيبا كاميدا وحا هل صدر كوالا مغضو قدو بدو حسي نتيجة عقابة دك سيدا دنبيادا كلاه ديل داع لعاكتا دابعيستا مدوية مرايكان كا فكاد يتعدية كلاو نيرادا إذا سنعيش غير كود وحاكي على حق شرعيك قرال أي كوهوز دوغيهين رادت فالحون سيدا عرديس يدير جرأة هو سكول كهويغا حمر ديغان جرتاي لأن الدير سبتمبر سيدو ديو طوانكي دي لابكون سيدو ديو طوانكي هادا ديلاغي سليبان أحمد عالو نور بارديسها سفك شيغو أيو كجرا كدب عافيس قويس يشان سنو حبسي عيدانا متكالي أحمد محمد حسن أبي أحمد واتليها كوحدة شيغو وانا نيكي محكمة جوهر كوتا لهور تيدا نولوشا كودا فيه لابا يدي سانو غعان تي بوليسك كوجيري فيبروري سيداحي توبان كي دي ساناتكا دعاد جوهر كان دعادي لابا دا قفوت غعان تي دوكو بحن ورتاس واسه وانا ولا لها غعان تي دوكو بحن اران تاس نوالي دا شيكو اني لابا دوكو لواتن اللابا دا بشي شانات انا عبسيق دا حكا باي حسن محمود عثمان وحو كحو ماذين إلى رضا الشيغو لبكامدا لوحيري دعي جيسانيين كواسيو كراها عبد الرحمن إبراهيم باشو مرشاله يا محمد أبوكر عبد الله حسن إساغو كاترسن بوليسية ملتيرية اي حمر كونا ستاها دانوح وحو كحو ماذي دن بيلياشي لغو عبسي جنين لها إن لغو رابيو مران كودا وحو ناسمبر لان إساغ حاذيري لوقي وشيغو كحيرتي كاوغودي محمد عبد الدوق وغاسمها وحلقوه دي مالقلين تكوح دا شيغو وانا صومالي امريكان ايوها استان هيادها امنيغا كافياها كوح دا سيدا قاركا اسكو صوعتي عبد الرحمن ابراهيم باشو مرسالي ايا محمد ابوكر عبد الله والبضا يكبل لابطي فوضا قعنك هادالكا وانا كوي اي حرين عيدنك امنيغا ايغو دعقي سنيو سيدا حيطوانك اغوستو سنتكان حدبا ان كون نقن مقدشه هبينكي اغوستو 19كيدي سنادكان وحا مر لغا ودا مقلي غوغا ارساستا او ويكيد خيليدي خلافكا كلا غوركا يا ايامهي عرعركا اي اهايين ارغغخيسدا حمر قسكا كودي سي انو فهانو بل مركه هورا حقاتين مركودا تليها قيبتا قلبيد غاشال محمد عبد القادر نور موشين وحانا سي خيغي سراكيش بوليسيه ميلتار markii ay falka dhacday dhacdana horeyna aan ula wadaagnay oo aan cabasho ka keenay in dibkaas uu dhacay suuragalnimada dibkaas dhicitaanka uu dhacay oo jawaabta aan ka bixinana in indhaha xafiiska xilalinta iyo garsoorka indhaha lagu wadahayo oo wixii intaas ka soo noqdo baaristeedana la bilaabo wixii ka dambeeyay indhaha lagu hayo way taala dokumenti aan ka soo qornay oo aan maxkamada iyo xafiiska xilalinta la soo wadaagnay waxa anigoo fadhiya xafiiskayga meel barxad oo banaanka ah qaybta booliska galbeed aan maqlay dhawaq rasaas hugan ah oo hal mar la furay isla markii waxaan qadka u galay saraakiishii isoo wargelisay in ciidanka la hareereeyay waa heli waayay markii aan helayna waxay ugu wargeliyeen ciidankii in la rasaaseeyay
oo la xabadeeyay oo dib meesha uu ka dhacay waxaan amray sarkaalkii aan la hadlay aan dhahay ciidanka sarkaal u dir masuul ah ee ka xog keena ama ka war keena waxa la soo tabiyay iyo dhawaaq rasaas ah maqalnay sarkaalkii sarkaal ayuu u diray waxayna jawaabti si noqotay ama si dhashay dibki meesha ka dhacay maadaama aan xaq u leenahay booliska na amaankana nahay bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka soo yeeray si qof masuul loogu diro oo u soo warbixin uga keeno in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha lagu sheegay iyo dhawaaq rasaasti dhacday in ayagii mar labaad xabada lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo taleefanka xigay oo isoo wacay wuxuu ahaa sarkaalkii la diray oo aan la hadlay maxaa meesha ka dhacay marka ku dhaawacay wuxuu yidhi taliya askari ayaa iga dhaawac xabadna igu socotaa taleefankan waa ka bax waa igaaga baxyay waxaan wacay sarkaalka kaleeto oo amarka aan siiyaan dhahay u dir qof baxnaaniya meesha waxaan dhahay meeshaas sarkaalkaas ha ku haleynine u tag la soo baxnaani askirta dhaawac askariga dhaawaca la ii sheegana isla asagii inuu xaaladina baxnaaniyo warbixinta ka keeno dhaawacina qaado iskuma keenaayo ee arrintaas la maareeya waa uu baxay sarkaalkii markuu uu baxay oo meeshii uu tagay maadaama dhacda ay dhacday oo ciidan la hareereeyey oo ciidankii markii loo tagay oo la rabay in xaaladda la baxnaaniyo ciidankii la rasaaseeyey oo dhaawac meesha ka dhashay waxay ciidanku waxay saaran yihiin mas-uuliyadna ka saaran tahay qof dembi galay ee falgalay ee hubna wata oo aanan ciidankii u xil saarnaa ammaanka meesha joogin uu ahaa inay daba kacaan si maadaama dadkii dhacdadii hore dhacday oo dadkii wax dhacay ayagoo hubaysan ba aan soo qabanay in ayagana la qabto ayagoo hubaysan aan dhibna loo geysanin ayagana dhib kale isa u geysan annaga waxaan dhowraynay inaan dhib la geysan macnaha asagoo qofka dhib geystay in sharciga la keeno oo aan lagu xadgudbi karin oo aan dhib loo geysan karin laakiin waxaa dhacday inuu galay guriga sheegu axmed cali waa la ila soo wadaagay waxaa la yidhi gurigaasuu galay waxaan ku dhahay guriga uu galo suurgal maaha guriga meesha bannaanka guriga intaan la gaarin jooga waa raadinaynaa waa wacaynaa mar kalaan wacaynaa xiriiraan samaynaynaa intii aan xiriirka samaynaynay ciidankii meeshii aan dhahnay bal qofkii dhibka geystay yuusan ka tagin bal meesha jooga aan dhahnay mar kale ayaa askari laga dhaawacay oo askartii joogtay oo aanaan meesha jooga si eedeysanaa loo soo qabto oo aan xiriirna u sameyno ama tallaabooyinka ku habboon go'aamada ku habboon loo qaato meesha jooga askari ayaa marka laga dhaawacay askarigii la dhaawacay marka la isoo wargeliyey aniga ayaa si personaala usoo baxay si maadaama wixii meesha falka ka dhacay baahay weynaaday si aan meesha wax ugu hubiyo go'aamada ku habboonna iyo madaxda iiga saraysana aan isugu xiro oo arrintaas si sharciga waafaqsan loo maareeyo markii aan meesha tagnay waxaa meesha u geli weynay xabadihii rasaastii dhicisay oo askarigii dhaawac ahaa ee dhacay ee ku dhacay meel jid isgoys ah ku dhacay loo tegi waayey oo in la soo qaado ay suurogal noqon weysay saraakiishii meesha ay soo tabisay in askarigii ay suurgal aheen liifna uu saaran yahay waddo isgoysana uu taagan yahay waxaan ku niri marka halaga joogo yaanan dhibka mid kala geynin meesha sidii haloo joogo xiriiraan sameynay madaxdii annaga naga sarreysay ayaan wargelinay u sheegnay dhacdada meesha ka dhacday xiriir lala sameeyey sheegow oo qad kale ii soo geliyey oo madaxdeedu qadka ii soo gelisay wadahadal dheer kadib waxaan la amray in ciidanka meesha aan ka qaadno annaga sheegoon ciidanka uu xareysto annagana askariga dhaawaca ah aan soo qaadno oo aan geyno isbitaal geyno markaan isbitaalka geynana meesha aan ka ruqaansano oo wixii meeshaas ka dhacay nidaamkeedii iyo sidii laysugu xisaabtami lahaa loo aado aniga ayaa shaksiyan la amray qofkaasu kay hadirin adiga shaksiyan bax baawurka booliiska maadaama xilli habeen tahay weligada calaamada nabadda ee booliiska daaro askarigaasna sheegu qadka kugula jiraa waa lala hadlay soo qaado askarigii markii aan u dhaqaaqay oo amarna la siiyo ciidanka la yidhi ka qaada meesha ka sigta oo askarigiina meesha uu yaalay ilan qof dhaawaca oo qaranka u shaqaynayay dhaawacan ah waddana yaallo wax xiriirka u sameynayn inaan laga tegin suurgalna aysan ahayn inuusan qarankii u dhaacmo usan aan laga tegi karin mas-uuliyad naga saaran tahay waxay jawaabtu noqotay anaa u ruqaansaday inaan baxo oo aan soo qaaday askarigii oo lay faray madaxdeedii u fartay in askarigii la dhammaystiro meeshii isgoyska ahay lagu dhammaystiro uu meeshii ku geeriyoodo oo uu meeshii ku nafbaxo anagoo ani motion iyo saddexda anagoo call conferencega ku jirno waxaa dhacday xabadihii askartii way isxeeladeen dhaawacii dagaal waxba dhaawacii dhimishay markaas waxba ma dhaceen
وحاد عدي مركز وح أمر سيء تري كوه المشي جوجي أرنت أسكوبح صان حقيقي أنت وضد كسيس عدي وحاد عدي أسكرتي إني ما كان مرك حبضها ده إني ما سدي حدا خوفي كده حبهم يجاري عد بلا وصوص عضو إني حبضي كفار حبضي كوريدين رجى ماليزيا كها وحنا كنا وعمي أسكري مش جارج صارنا عبد الله مدو اللي يراه دن أنا ما جاله أنجري بعد أصلا كده إحنا لما بأفرق سوق الوريجي أنا وقيت وصوص عضو قيت مركز سوق له وحاد عي إن أسكري داوعي اللي كان جارج عبد الله أنا خال أنا استعدك فرق عندي كوجي وصلا عطيس ولا بسيط خفت قلب أو صلا وناي وحنا مخلينا ودنتي أسكري كم ده أسكرتير تليا كوحدة مش مش وجوجي أسكت واحد دعوينا أيقو عرّا هنا يقلين جورج شيجو إنه كوب حين أنو حان ده أسكت ما دام جورج شيجو يقلين برتين جوجا جورجا كرك هريرة سيسن فوضى دتك سمع موريان نمك ميليشيات فوضى سمع سيسن أبو حسنين جورج كره على هريرة وحاول ملاحظ إنه مرتين مش أصل هريرة يو إلا هو وكبر يو حارض على قيمين هاي markii waagu bariyay oo 10 saac feynimo salaad subax laga galay timkii oo mesh ku jiro sheego waxay soo bilaabeen xabad xabad ma soo bilaabeen oo guriyeena way soo qabsheen way isbalaariyeen mesh xabad ba ka bilaabtay ilaa waagu kabriyay xabad waa socotay oo si fiican wax loo arkay markii dambe oo gudii soo galnaan mesh nimid nimankan guriga ku jireen wixii guriga ku jiro askarta hayo waxa la soo qabtay waa la keenay sheego marka gurigiisa waa tagnay kamaan helin mu joogin meesha tagnay dan markaan intii markaan meesha ka weynay anagoo guriga baareyno meesha marmarayno guri aan hormareynay bambooyin laga soo tooray askar ku dhaawacantay guriga bambooyin laga soo tooray rasaas baa ku xigtay guriga dad baa ka dhex dagaalamay guriga la isku xabadeeyay guriga gudisaan galnay marka dadkii maxabiistaan qabanay markii dambe waxay noo sheegeen in meesha sheego iyo tiim la socday ku jiraan meesha gudaha dimakan galnay oo qodalkii la soo galo gudahaana isku nimid waxaan arkay niman oo dhowr oo dhowr ilaa shan qof lix qof amal ah oo meel qol ku dhex jira oo qoryo haysta markii way is dhiibayna way dhaheen waxaan ku qoryo soo banaanka soo dhiga soo tuur adinkuna soo baxa way soo wada dhaheen qof dumar ah weheliyay nimankaas oo la socday aaway baan ku dhisheego meeye guduhu ku jiraa bay dhaheen waxaan ku yiri waa marka waxa noo dhaxaysay jingad yar oo qafiif ah qaybna hoosna dhagax ka inta korona jingad ka marka asoo qol ku dhixara sheegay inuu ninaas naqaano ma arifaa waa hayn hore isu naqaano diidin waxaan ka wada tirsanayn ani waxaan kala hadlay banaanka guriga albaabkan kala hadlay waxaan ku yiri wax dhibaato ma jiraan gacan amaan ku jirta wax dhiba lagu geysan ma hayo saraakiisha qarankaan hay adnoo deewo ninaan dadas naqaan ba tahay soo bax wax dhibaatoan ha geysan hayo yiri qolkiiba ku haray oo qolka dhexdiisa taagnaa askari oo sakriil la horti taagnaa nin kale sargaal xigeen ku xigay anaa ku xigay inta taagnaa albaabka guriga sheegay markaa qor u haystay askarti markaa waxaan ku yiri wax dhibaato ha muujinina wax dareen ha muujinina caadi iska dhiga suu ninkan uu u dareemo in aan ahayn la dilayno dhibaato loo geysanahay sheegay fursad uu ka faa'iideysanayo xabada baa soo rida gurigi albaabkan wada taagnaa asaguna inta kale taagan yahay gudaha ah anaguna albaabkan taagannaa habadii askariga koobaad ku dhacay inta uga dhacay inta ka bixin guduhu qol gudiisa ku dhaca nin kale sargaal xigeenkan intaan ka dhacay inta goostay albaabka soo dhaca ana inta kale intaan tagana albaabka u gala inta kadib ninkii dhaawac ahaa soo jeeday albaabkan geeyay asaguna qolkiiba ku dhaxara meesha ku dhaxaray laabkan galay askarti ila socoto geesaha taagnaa difaaciye kala galeen qof dumar oo gudaha ka soo baxay oo meesha taagnaa soo qabtay waxaan ku yiri u sheeg wax dambe dhibaato ayuu geysan anoo qaadanaya mas-uuliyadii waajibaadka ay saaran maadaama sargaalka meesha joogo markaas gudaha inta ugu jirtaan ugu sarreeyay inaan dhibaato dambe dhicin u sheegaan ku yiri wax dhibaato ayuu geysan ha soo baxo qoryahana soo dhiibo gabadh baa gudaha gashay qorigii askarigii dhintay iyo qorigii haystay bay soo qaada oo soo bixisay kabacdigeed asagaa soo baxay oo soo waday sarakishan ku wareejiyey intaas aanu goob joogo ahaa askarigaas inuu asagu gacantiisa ku dilay sargaal xeenisa ku dhaawacay gurigaasna qof ku jiray gudiisa ma lahan kadib gurigii markii laga soo baxshay ninkii dhaawac ahaa kadibna ninkii sheegay la soo baxshay dadkii u horeeyay guriga galay oo clearance ay ku sameeyaan anuu ahaa waxaan ka soo baxshay saddex bacood
صدح كرتون أو من نقل انتهى لبنا مدوه تهي لبده مدوه ده متكم بدنا عيهاف تهي هي اللي بعاد وبيا ولا بعاد متكم دوها في هاي شوان أفكسان حوا إن مركز الله دجا عمله شوان ماشاء الله دجا يمدى أولين صدوق بتساعده يلا أفك ولي صدوق فوق عنده وجهه يصورن ويكوتشرن وكسر بحشي وسوق عادي لبده عاد يصدح يبقى قارج يسار قارج يسار كده وسوق عادي حن كورة شيء تليق قتده يتليق قيت damaan saraakiisha oo dhinacyada su'aal weydiyeen waxay wada cadeeyeen in maalin kaliya aan go'aan laga gaarin laakiin ka hor ay ehel iyo dowladnimada ay isugu dareen sidii sheego uu noqon lahaa muwaadin lamid ah kuwa xurmada ku dhex leh caasimada sidoo kale uu isaga fogeyn lahaa ciidamada fakadka ah iyo kuwa ka haray diiwaanka ciidanka anaga meesha ka yana checkpoint baaritaan inaan waxaan ugu soo gaartay in xaafada naga dambeeso in niman wax ku baarinayaan waxaanki aku baxnay iyo nimankii soo baxay iska hor imaanay meeshii aku qabanay laba askari ahaayeen oo gorgora loo faalay wateen labada askari imka qabanay waa qabanay nimankii waxa geenay qaybta galbeed aku wareejinay saraakiil bulsi militara saraakiishi xungta saraakiishi balki waxa joogay meesha balki qaybta galbeed tiraa qaybta iyo tiraa saliga inta way joogay saas ma kay ku dhacday dadadii amma kuwa kasoo laabanay waxyana iimaan waxyana ma ka iimaanay aniga askari kaleete ah waxa soo laamiga waxa soo aadnay casho anagoo laamiga casho soo aadnay afar askari oo askarta ilaalada shiga ka tirsan amsana jidka noo gashay dadadaas maash ku dhaqnay qabsatay ilaahay waxna ma kale yeelin anagu nabad qabnaan maash ka baxsan waxaan ku laabanay taliskeena mar labaad saraakiisha xukunta ay soo wacday meesha xabada ka dhacay maxaa jira saasi waxu jiraan halaga warqabo waa nimanka odayaasha mar labaad soo weeraray ayagoo raadinaya dhacdadii labadii nin hortino iyo daba jooga saas markay waxa u dhaceen minabad qabtiin ahaa meeshiina joogo meesheena ku xasilan ayadoo sidii dhacdadii ayadoo taagan tahay aad jagboontayaal meesha noo yaaleen shaqadeena sidii rasmiga u sii wadan u gudanaynay dawaajibaad qaran waaye aa u dhaaranay dhacdadii ayadoo sidaa u socota hamiin hamiinada ka mid ah oo taariikhda dhici doonto waxaan ugu qabsatay annagoo shan askari boolisi militaar ah iyo sargaal booliis oo nala shaqeynaya waxaan ugu qornaa annagoo meesha ka shaqeynayna meel agteena dhacdo ka dhacday dhacdadii ayaa laba askari oo boolisi militaar ah iyo sargaalka isku daray qaybta galbeed u dhiibay askarta meesha joogta markaas anaa xukumaya waa ku daray dhacdadii annagoo meeshii u joognay aa dhacdada aan qabsatay nimankaanan hareereeyey nimankii markaan hareereeyeen qoryaana ku qabtay keen hubkiina camal hubyaasiina annaga milishiyeed ma hubsi karnaa maxkamada birina loo keenay hubkeena hadii nalaga qaato sidii isku difaacnay isdifaaci markuu imaaday saraakiisha wacyigeliyey haanta madow iskooska ka sokeeyey markaa marayo ciidankii bakti saasaanta ee dhacday oo ciidanka hareereeyey isxabadeeyeen nasiib wanaag meesha waxba kuma dhiman waxaana kuma dhaawacmin anigoo cadibilay wataa soo kale wadadii ciidankii xabadeeyey ka soo laabtay aa gaarihii iyo anigii ciidankii saaran xabad nuulu furay bartaas askariga ku dhaawacmay waa la soo qaaday abaaduulkaas dhig galbeed lagu geysaa sii qaaday waa soo oreernay ciidankii xabadaha nuu riday waxaana la soo kaleen wadada luuqa sheego luuqiya istaagnay askariga ku dhaawacmay ribootka soo tiray madaxda la soo wadaagay marka la soo wadaagay waxaa la yidhi wax xabada maridi gartiin barta jooga in badan kadib markaa taleefona ku celiyey waxaa la yidhi taliyaha qaybta aa gaari soo diray gaari booliis lagu qaadaya intii dhaawacii ninku ninta xataa dhibanayaal iyo maragyo kale oo xamar iyo jowhar ka yimid ayay maxkamadda dhegaysatay dhinacyadana ay su'aalo weydiiyeen shaqadii booliiska qayb ka mid oo iyo sheeg dhinaca baryaan ka soo wadeen waxaa u imaaday qaybtan oo saldhigga degmada taliya saldhigga oo arrin dacwa ku jira wuxuu ii dhiibay warqadii oo labada qofood lagu waday iyo labada qofba meeshaasaan ka wadnay waxaan leenahay maxkamadda gobolka iyo rugta aniga joogana way saaran yihiin sidaas darteed aniga lagugu dhiibay okay meeshii aan tagnay maxkamaddu waa galnay warqaddii waa isku geynay iyo maxaabiistii maxkamaddii markaan geynay warqaddii warqad koobigeedii inuu soo celiyeen waxay dhaheen ku celiya meeshoodii markaan warqaddii la soo baxnay waxaan imaanay banaanka waxaa tagnay gaari cabdibilaah iyo ciidan adiga dhowr iyo labaatan
يريد محكمة أمريكا باورك إن ممكن محبيس أنك سارة ينو أو رجارك أنك هي هلا سارة قارك سارة مينو قارك أنك سوق أبني بروك بروش شقته سامك إسكال فرح نك قطعنا ونقد دي دي ونود بدنا نقول بس كريب على هني هي ضرورك إن أسيقنا باور عبد بلاوت قارو شركة لا سوق بحي شرعي قعدت هذا مفهومين نقل لي حنا أنت صحيح بس قعدت يسوي دليل لو لما نقرأ فال يعني ورمادين أي كرم هذا يو هنن أو سعبولي أو قرب ودين أو باش بسوتو مركا كان فالك وصوري سو قرب وما لحق صار وعيلة مركا كم وبلكا هاي زلين أنا ما بقول لك افتين كأدارة إن داو دي مش مقديت وديس وأخون صار مركا مركا اسمه بقول لك كسي وباي مش أوف ديس تواك صار مركا عفتو عيد من شيء أوف ديس تانا تجي نكان حرضوا قلنا إيش وأركى وبيك إسيار أحبضوا يسوري أحبض مكوا يسوري نكان على أيار أباك صوتي ناين أنا وأنا وعي برسوع ما والله أبو حاقر وحيس سو خطى مكاس أتصل يسوعك حجوا أنا دك مد الكل يجوي قران شيء عبد العفيف أجوي أنا مش جوي تلفون أجيم كل لاي وحي ما دلوا أسكر وهلن لسعودو درعات بتو أي ما تلفون أبو تجيم أدلة تلفون كان لين عبارة أسلحة حربية تلفون كان أي خادم تلفون كأي خادم وعطبك عي إلا حافظه وعند أبو سعود مركب أمش أتري عبارة أسلحة ضدني حبذا لي وسوري وأنا الصباح وجيون وأخانا مروا البارك إيه ماشى وكبرت ماشى الصوم مرابي مروا البار ماشى الصوم مرا أنا يعني ماشى أمر ولا بصوم مرة يكون ماشى استافكين ماشى إلاليان وحوي هنت مذو قاران وحوي إلاليان شو حير لالين تا يا شرح حد شيوه أحمد علي سوق تدر وش كيسه وحين كحو جين عدمه هذا هو جان كعيدا كحو قدر كتكمين تيدي كهلان سيدة ليه هو جان كجاشان سر محمد بدل حسن يا محمد عبد الله خليف كحين كحير لاليها إذا ما دخل كسيدة أي أنو شرحيان أرنتي سيدي إيضاه أي روحة بلوضي طلعات وشيغو يسددني وكلو كجرة سراكيلة أي يوون مرين قاب كشرق إيقاع إيهو قانك إيضا كيحوق درب سبريا لا وسيستم كدرب كطلعات إيوان مرين بيسيك لا طلعات كدوستين وحو قرطي قاشان سراي وطلعي سراي قدو حفيس كإيضا كان حوق درب سبريا قف كحوق درب كلا حال درج شو حسمي ترتشد هو شرطك عشان سرماهن لبعدو لها حقوق دولة نمدو كغصب بيري أصل كيسور حقوق كيمت إلا الآن محكمة ظهر فريق مدن قدوم يه شيء جو حرفة أهان هرتوا بيري لي بيرو كشق يسنجري كذب أورك على شباب ومركز عرتي أيو كوقن عي فكر كذا وكبيري مدو لشقي هرجوجا أيو كاها horjoogii ka sareeyayna waxa la dhigi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabo yusuf kutub kaba kutukade waxa la isku haysta lafihiisa oo ciidamada afar laasac ay ku bursanayaan galmudug kadib taariikhdu markay ahayd 2022kii bishii september ayuu ka soo goostay kooxda qawaarijta al shabaab 2022kii bishii september ayuu soo goostay kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen isagana wuxuu joogay Xabaadle wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysa 216 qofood kadib September 2012 ilaa November 2012 waxaa lagu hayay xarum maslax iyo jasiira kadib waxaa lagu wareejiyay xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyay 2012kii bishii September December ilaa iyo March 2013kii uu ku jiray kadib waxaa lagu wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 2 April 2013 sida ku cad warqadan hadda aan maxkamada rabay inaan u soo gudbiyo ah warqadii Serendi waxa ku saxiixan engineer Abdi Anshur Hassan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta wuxuu ku cadeynaa in ay dhameysteen dhaqan celintii sida darteedna loogu wareejiyay
ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay ka jirto baahi ciidan waxa rabaa inay wax ka wada la tuso mudane gudoomiye waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay cadeyn sareeyo guuto maxamed xaashi guuleed warqadaas waxay cadeedeen in uu sheego uu kala soo wareegay sarindi kadibna uu geeyay xerada baldoogle tobabar loo furay intaas ayuu ka sheekeynaa xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray cadeyn uu ka qoray waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto kadib shantii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aasaasay urur lagu magacaabo ceeltire ururkaas ayaa loo dhiibay laba xidiglaa la siiyey taliyan waa loogu dhigay maadaama owalba uu horjoogo u ahaa muddu shaqeeyey xoreyntii uu ka qayb qaatay dagaaladii uu ka qayb qaatay muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015 waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii badasheen inay barteen balwad oo xashiishka ah sidoo kale magaalada xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimashay dhaawac ay ka dhalatay sidaa darteed guddi ayaa loo saaray guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment mudane gudoomiye 2016 bishii sagaalaad kowdeedii warqadaanu la yimid oo dikreetada dikreeta lambar 386 dikreetadan waxaa ku qoran 8 qofood 8 sarkaala ku qoran ninka ugu horeeya waxaa waaye sheego axmed cali waxaa ku qoran marka gaashaanla sare u dallacay jeneraal gaashaanla sare u dallacay jeneraal aa ku qoran muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xareysan dugsiga isaga keliya maaha nin kalaa ku xigo gaashaanla dhexe u dallacay gaashaanla sare kadib warqadii wuxuu la tegay hoggaankii ciidanka hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa ilaa qof iska socdo maaha ninka sarkaal waa galfeyl uu leeyahay galkiisa markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidig leeyahay taliyo ururna uu ahaa arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray guddi markii loo saaray way fiiriyeen waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameeyay inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay meeshii laga rabo marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigto kabtana ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jeneraal u dallacay sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay waatana warqadii lagu saxay waxay ahaayeen 8 qofood 8 qofood 4 ka mid ah hadda mushaariic qaataan bayroolkee mareen isagana si fursad ciidanku ka baxay qaar ka midna waa geeriyooday dikreetadan marka totally waa invalid waa ma shaqeynayso sax ma waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa sida anoo kale hadda laba xidig la ahay markaan dallacay waa inaan ka dallaca laba xidig le aa aada kaftan gaashaan la sar ma sheegi kari maahi gaashaan la sar ilaa xidig la meeqa ilaa iyo muxuu ahaa laba xidig la meeqa u dhexeyso 5 darajo u dhexeyso oo ah kaftan gaashaan le gaashaan la dhexe gaashaan la sar intaas u dhexeyso intii ma haysto dikreeto uma haysto dallacad uma haysto waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka ciiltire uu xukumaayay warqadii uu ku codsanayay hubki hub uu codsanayay markaan taariikhda meeqa waa markii 2016 wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo dikreetadana goormay soo baxday waxay soo baxday 2019 meeqa u dhexeysa marka 5 bilood ku dhawaada u dhexeysa marka bil kasta 1 darajo mudallacay haddii saas loo xitaa sax ma sidaa darteed mudane gudoomiye hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oo ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura laakiin bedelkeeda asay ay u danaaniyeen waa u heeliyeen nin kasto garaadaha ku hor qoran min 1 darajo maadaama ay tahay 1 darajo loogu daray laba xidiglu ahaa kabtana la siiyey kabtanu mushaarka ku qaadanay sistamka marka bayroolkii loo gudbi waxa la rabay in gacanta la saaro oo 19-kii muxuu ahaa database-ka uu maro fursada ciidanka ma marin uu iska tagay uu baxay wuxuu aaday Uganda xero meesha ku taal uu galay qaxooti si dibadda loogu qaado ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen mudaal raadiyey waa la baadi goobay waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn uusan soo socon sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey
شن إيه طبعاً كي بيشي كوبي طبعاً لبكون كوي لباتن كي السجى إيه سراكيل كله ولا بافي وحال أوبيسي إذا ما ذكر إنه ده كاس فكت كين أيضا كفكت كين وحر باينة محكمة دو فيرسو ورقد فكت ك ورقد الدرجة ده لوجو صحي السجى كليه ماها أنت سديد غفوض ماشان كوجر طوال صحي درجة دود نينك لبات قاشان لب حي عبد الله آذن محمد أضل لع قاشان لسر أقرن والله صحي قاشان لبسوها وحشكت إنه يه قاشان لب والله صحيح هل حد قال لي هذا قاشان ده حش غيوم شهر غطوا لبض أقوه سيسا أقدر شعب إيه هاي وحيه هاي أسكر عادي هاي أيقو أسكر إيه وحيه شكتين إني حد قال يالي هين أضل الله عايل لبي حدك أسكر إلا يحد قال ما غا أقدر حس درجة بدنا أقدر حس والله صحيح وحال السيء جرادها حد قال لبي حد قال مصير ورقدي سحتان ك ورقدي سيدا وكل الذكريات هذا بين أبورك وبين وكش جراده سا warqadii uu ku dalbaday hubka ee rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidig la uu ku yahay hal sano gudahaa ayuu 5 darajo dalacay been abuur waa macnaheeda saas loo fahmo maadaama ciidanahay maxkamaddu maxkamad ciidan tahay qof kasta way fahmi mudan gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh markii la isku daro general iyo sheego markii la isku daro oo la isqabad siiyo ma ahan generalkii ciidanka ahaa oo la yaqiinay arin ciidama waa naanees oo isaga iskula baxay waa naaneestaas oo isaga iskula baxay asxaabtiisina way ku ogolaadeen general sheego ugu wacan oo ogyahay inuu san general ahayn oo ogyahay waligaa inuu mushaar ku qaadan oo ogyahay inuu xaalad ciidankan ku galin balse iska dhaafay fakad oo ka ah ciidanka uu ka tagay oo iska baxsaday qaxooti uu galay kadibna markuu leenki soo waayo hadda soo noqdo banaanka hadda waxa taagan saddex askari oo maxkamada kuwa ilaalisa ka jir oo kamid ah macna mid kamid waxa la yiraahaa gaashaanle gaashaanle hii darajada ma waa magaciisa waayay naanees waa hadda ugu cad gaashaanle oo taliya uu ku leeyahay waxa kale oo taagan nin la yiraahaa generalka askari waa maxkamadu ilaaliya generalka allah generalkii garaadaha ma waxa taagan askari kale oo la yiraahaa taliya xoog taliya xoog ah waa dadra taliya uu ku leeyahay ma taliya xoogii oo ciidanka ma sida darteed uu ogyahay labadan saddexdan askari uu ogyihiin garaadahaas inaysan lahayn eenaanaysta anagana waa ognahay marka ugu wacan saas si lamida ayuu general sheego aysan isku qaadan karin ay tahay naanees ma aha arin ciidama maxaa yeelay waligiisna mushaar kuma qaadan waligiisna laguma diiwaan gelin dekreetada uu keensadeena waxa waa dekreeta feega sababtoo ah laba xidig la waayay inuu kaftan u dalacay ahayd gaashaan la saraa hawliin waxaa sidoo kale halkan lala wadaagay maxkamadda iyo ka qaybgalayaasha fahamka goobta iyo xaafadaha isasaarka ah ee taliska uu ahayd X dhamma sheego gurigiisa waa kana albaabka ku yaala jiingada waa bad qabtaa qaybtan waa gurigu uu degnaay qaybta dhabarka dambana waa gurigi kale oo lagu dagaalamay labada dhinac oo macnaheedu xigto wuxuu ka booday ama uu galay marka dambe subaxii habeenkii dhacday markay dhacday oo telefoon lagu wada hadlay oo hal qof la dhaawac tiray kadib waxa la yiri waxba yaan gurigiisa la aadin xandaabka kore laga qabto macnaha kor laga waardiyo markii uu ogaaday ayuu derbi ka soo booday meeshaas oo luuqa dambe labada guri dhaxdooda ayuu ka boodaya codna dhageysteen ama leena oo baraha bulshada taala uu leeyahay dhaawac leema gaarsiin laakiin aniga derbiga ka soo booday ayaa lugta ii murkacatay meeshaas ayuu ka boodaya waa derbigaas ku taalo kadib wuxuu maraya qaybtaas dambe labada guri dhaxdooda guriga ka dambeysa oo dhufeysa oo baca yaalaan jawaano cara iyo dhagaxyo badan ayay galayaan oo dagaalka badan ka bilaaban doono oo inay ka baxaan erbeeso wixii waa la hor istaagay markaas ay meeshaan ku dagaalami doonaan Ahmed Abdullah ku xigeenka xeer laaliyaha ciidamada ayaa codsaday in eedaysanayaasha la mariyo ciqaab adag maadaama ay nolosha u aqoonsadeen Cabdi Ahmed Shiraar iyo Ahmed Hassan Maxamed oo ka tirsan ciidamada qalabka sida sidoo kale ay dhaawac u geysteen Cabdirizaaq Hassan Maxamed Abdullah Hussein Abdul Qadir Maxamed Ibrahim Maxamed Xareed Cali Maxamed Abdullah Nur Cali iyo Zakariya Cismaan Ahmed cid ka soo horjeeday waayo waa nimankii furmaha soo faarujiyay cadawgii ka soo tagay imaaday sheego guri u joogo burcadnimo ka sameeyay degmada Dharkeele gaar ahaan Kaawaguday maxkamada horkeena dadkii dhibanayaasha ahaa nimankaas burcadka ah markii ciidanka laamaha amniga ay isku dayeen inay qabtaan ragii la dagaalamay lama dhigi karo dagaal safeena
محكمة الشرفة لو حكى عصنايا إن قرينا ما أنت محكمة هور فديو إيه بها يان دجال سفينة ضعي أم إسكو لا إذا نا ضعي إيه أبلا جايس كم بحيان ما دعين إسكو لا أيضا لا مه أمني جايا دجال لو خارج لا مه أمني جايا جك بوينت يقول له وتجي لا مه أمني جايا أسكر اللي جدري شو وهرعي إذا كميشان ما أنت هور وفديو أو وفكت كأ فديو ذي كسر وفكذي بحثت كلها قريه دولدة قرن كأ إسكلا قريهان ما لها أيق شخصي وما لها لما ديه كرو اسكو دع ايضا لما ديه كرو وحي ايجا كدنتو حتى الاسكو ما هستو صوتو لامي امنيق اي دغال كلا هرتغن ايضا كان قرن كاي او شقيان امنيق اني سوغان ايجا ديارو اها هدي نين برعده او موبيل دعايو او دغال سميو هدو كدنتو ميشا سديقي سي الاسكو ما هستو سو وحان محكمة هرتغن كعديني اني ما كان ايهين برعد إن أي فديو كسر تجن فقد يهين هو بك الدولة دنا إلى صوب حسدين وحان محكمة دهورت هذا كعديني إن أجب كان محكمة دهوري قال أو لعجهن بين أبورك يدودي وحلوقنا خايبة لجسوا نحب حي قرش ودقيها إسلامك أنا سنة دقو وها نك علاتن شخصين أولها وحان محكمة دهور كاني برجك تجينا كتوسني إن تلفن وإسكله يه دقو لا يدح أرك فريمو وجه الله يبلغ دولار كان. so ويكو عدها إذا سنهم. مدول ب إذا سنة عشان كمد إدي أنقصه إذا إنه يكو عدها. وحان محكمة كور عديني. إن إذا سنها كتر سن نساء عبد الرزاق آدم علي. وبستولت كلا جوستي عيدن كنساء. سيدو كلام إيدي نساء وهرو خاتي. إلا هذا إنه كم كان تاني سجن القرار وهاي محكمة دنو كور عدينا يصور ذي أنكنا بس ولد ولا فكر ذي إيدي وحال محكمة كور عدينا إذا سنة هلا قوم جعابو سليمان بردس إن وياي نين هري محكمة الدرجة كوادع عيما قلب سيد حكم وردي سيد وكل محكمة السرع عيما قلب سيد حكم وردي أها جوار ير او سغال جير اه او اردايت كا اه دوكسيغا هويغا حمر نين ديلي سيدو كلانا داوع جيستي مركي حكم كمحكمة او صور دميستي او لغي هشيي دنبيدي او غالي وحو اسكا حاذري قريغ شيغو واماشي مركي هرب او في الدنبيدي تك جيسناي مر لا بعد اسكا حاذري ما انتنا محكمة او هور تاغي اي اساو في الدنبيدي دي له جيستي دلقو اي ديسان وحان محكمة او هور كياني اسلامار كيانا كور عاديني إن هذا سنة حسن محمد عثمان أو أسكري كتر سنة عيدا كبوليزي ملتارو وأمر ديدو كسو سمي مركي الله قبطي الله هذا هذا سنة برعاتك وأمر ديدو كسو سمي تلياشيس أسوه كحان أخسن لماذا برعاتك إلا قبطي كدبنا السجا يخرجي سبا أي سوق قالين عيدا كان شو ومعملو كدبنا دقالك وكقيب قاتي دليل كده عماش هاسي يطاو عيدا كده عيدا السجا وقيب كأها وحان محكمة كورة عديني إن لبدا نيني برعات كأه مرقاتي أشو دي آن محكمة دهور كياني إيغانو إيه قرال كو قرتين مركو كوواد سدح إيطوانك بيش آيغان لسوق قبطي وحي قرتين إن إيه كتر سيين عيدن كشيغو وحكمو قرق شيغو إن إيه جوغين مرقاتي أشو إيه نباني أشياب نوش أغيب فالدنبيات كان برعات كان والو قبطي موبيلا دين والو قبطي محكمة دهور تيدانا كعديني دمان ciidan ka kale ee soo haro waxay ka mideysan yihiin fakashada ay ka soo fakadeen goobahoodi difaaciyadi ay soo baneyeen hubki ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ka mideysan yihiin sida darted maxkamada sharafta leh badama kiiskan uu cad yahay si waadax ah si waafaqsan qodobka 163 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed isla markaana aan mid u cadeeyna mid walba dambiga uu geystay وحان محكمة كو عدسانايا كو إذا سنه كوات أو إكس دمي شيوو أحمد علي أو لفتر كيسة دم بيض وكو إذا سنه هاي قرال كأه محكمة هور تيدا إن أي محكمة كو حكمتو دم بيضي أو قيستي عقاب تيدا أو دل توقشاه سلم ده إذا سنة هاللبات أو أحمد محمد حسن أبي أحمد لبدي اللي هرو أسوق جيست الدقمة الجوهر
هل كان اللي بدل كجستي يا دعوعيو إن أي محكمة دكوا حكمته دل توجشة ولبا إلي سنهاسي لقوم سيدين كرو محلها مجال لقوم سيدين كرو من يستاهل إن لقوم سيدا يصابتوا كم سووريجن بليوين كم سووريجن مش اللي بعد إيه محكمة تحلى دوحوا الكود اللي لبنن حتى لو كان الدجال وكقيم قاتم محكمة دورت يدون كقرصي وحاعد سنة يا إن أسجن اللي وحكم دل توجشة سيدوا كله إذا سنة يا شكله إذا سنة يا شكله سهري كوالا قيم قاتي فالبيادية ده إسكو دميت كأه لبعد الدل أسكرت كتر سيمبوليزي ملتاري أمني قرن أتاجنت إيوه إذا سنة محمد دقو اللي وصل قبته العتان بين أبور كاسم الشيء ده وحان محكمة شرفت لك عو سنة يا إن نول بكوح كنتو قد بدأ أن قصو عيني ولب عقابته هو هذا جاي نيجان إنا محكمة كوح كنتو عو سنة يا محكمة دنو ما سنتاي waxay qareenada si aad ugu diideen faragelinta darajada sheego oo ay sheegteen in ay u haystaan jikreejta madaxweyne qareenada ayaa mar isiri maxkamadda in qisaas uma lahan keeskan mar waxay ku doodeen in dambiyada qaar laga heshiiyay oo aan lagu fogeynin eedaysanayaasha xukunka waa kuwan xalane abdulwaahid abdigani iyo difaaciyaal kale inta qof oo burcadnimo qoran tahay ma malee karti gudoomiye qof laga tago malee burcadnimada sideed waxa u baahan tahay dadku waa inay banaanka joogan ni gurigiisa ku jiro oo lagu soo weerareeyo burcad soo ku noqon kara eedeenta in lagu tilmaamo waaye eedeenta qodob kasta in la fasiro waaye burcadnimo oo sidaas ay maalinta jidkaas ay istaagto waxa sa dhacay kana dhacay hadii labada taleefan dadkii oo lagu tumay oo inay taleefanka qaatay oo burcadnimo laga wado inta kale maxaa burcadnimo lagu eedeeyay gudoomiye arintaas arin waxa waa eedeenta inay ku cadahay ko la fakashu hub ala yiri qaar had maxkamada ma sha Allah si wanaagsan ugu wareysatay qaar hubkood ayaga wato qaar hub ma wadanin qaar ayaga hub haystaan laga soo qabay hubka mar hadii la fakashu hub wa hubku number qodobkiisa in la sheego midimiya toreemiya madfacmiya bazookmiya wuxuu yahay lama sheegin hub ala iska dhaha hub lama dhigi karo gudoomiye hubku waa magac balaaran marka waxa loo baahanyahay inay cadahay oo laga soo qaado ciidanka ka tirsanay hubka nambarkiisa hubkaas la fakatay laakiin in jidka la maray hadda la soo qabto oo hubuligiis buday anin hub aniga iibsada dhahay hubka arintaasna waa arin caam ah gudoomiye waxa loo baahan yahay xeeladanta in loo canaanto inay soo saxdo waxyaabaha soo kale caadi inay ka dhigatay hub ma aha hub hub waxa waa mid qana wax ka saar naqan kara mid yar ama qor yar inta koota maxaar ah hub naqan kara waa naqana dadka lagu muuda darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan heer madaxweyne wax baabiyay oo halkaan lagu sheegay malaa sababtu waa maxay ciidan heer madaxweyne ma baabiin karaan shacabka heer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabiin kariya yaa baabiin kara isla madaxweynaha ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday darajadan rabaa markii inaan u soo laabto sidaas daraadeed waxaan codsanaa saaxiibkay noo soo gabagabeynayo in aan marnaba la ihmaalin dadka 4 qof oo ku dhintay meeshaas oo dhinac ka dhintay dhinaca waa la sheegay 7 qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimeyso gabagabeena saaxiibkay soo gabagabeynayo maxkamaddu ma santa in xafiiska xeeralintii maxkamadda ciidamada waxaa loo cadeynayaa in sheegu Axmed Cali uusan kamid ahayn kuna jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddana xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku xafiiska xeelaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu ku soo eedeeyeen sheegu Axmed Cali inuu ku xadgudbay qodobka 194 iyo qodobka 195 oo ah asgari dhaawacay iyo asgari dilay dad macquuliin nahay dad way aragannahay wax walba la og yahay wax walba waxa laga baari karaa buugaag ama internet habsi wax balaad dollar ah adduunyada maba ka jiraan ba horta qofkii lacag madow ay jirta dhahayo aniga arintaas waa dhowr jeer aan baaray waa isoo martay waa arkay wax la dhaqaayo been waa inda sarcaad waayo west africanka ku qaraabto lacag dollar madow ma jirto dadka nigerianka waxaas ku qaraabtaan ayaga soo suubi dadka masaakiibinta laga dhacaa sida ma aqaan ayuu tool leeyahay qof hadda keenta lacag lagu siinayo waxaas west africa looga qaraabtaa ma lacag waraaqahan meesha yaal camal laga suubiyo ma lacag dollarka 700 shan waxay ka suubsan tahay suuf 700 waxay ka suubsan tahay linen waa material la yaqaano oo waliba xitaa dharka laga suubiyo lacagta si adag si fudud kuma jeexanta lacagta dollarka marka shaaro kale la mid tahay shaarkan aan wadaa line waaye
dad kootan ay wadaan marka laba mid ah lacagaha ama Soomaaliya la ama lacag Afrika ay subsadaan qaar kood waxa kale oo ku sii jira waxyaabaha security ku sii dhex jira jira lacagta dollarka guriga generalka uu degan yahay maxkamada waa nala fiirsatay dadweynahaana way nala daawadeen guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jingad ah meel ay tabakaayo oo jingad ah ay ku taalo miya maskaxdeena la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen in ciidan ay xoog ku heystaan tabakaaya buu ku taalabe macnaheedu waxa waaye wax alla iyo wixii xaafada looga baahdo meesha laga iibsada waaye midkan waxaan rabaa inaan xuso maxkamadda u xuso maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xurriyadoodii la siiyo haddii aan loo haysanin dembi 444 haddaan loo haysanin in maxkamadda qiimeyn ay ku sameyso loona xukumo 2 million oo shilin oo dollar sida ugu dhaqsiyaha badan in ay go'aanku ku soo saarto maxkamadduna waa mahadsan tahay maxkamadda oo ay daawadayaal badan iska xaadiriyeen ayaa qaadatay dhageysigeedii u dambeeyay maalintan waxaana soo xiray gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka 3 dhageysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23 eedaysana ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhanyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saareysa maxkamadda oo xiranta laba booliis hal nisa hal asluuba 14 fakad ka qaybaha militariga 4 ka haray diiwaan gelinta iyo agaasimaha ay ahaayeen kuwani Cabdi Qadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho